iyadoo maalmahanba ay socdeen dabeelo xooggan oo ku dhuftay xeebaha dalka ayaa waxaa jira khasaarooyin kala duwan ay geysteen. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga Jubbaland ayaa faahfaahiyey khasaarihii ay geysteen dabeelihii oo uu sheegay in uu ku dhawaad 10 ruux ay ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna ay ku waxyeelloobeen dabeelaha ka dhacay xeebaha gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka ayaa sheegay inay u digeen dadka ka kalluumeysta xeebaha maamulka Jubbaland balse ay qaarkood sheegeen inay raadsanayeen nolol maalmeedkooda, taasina ay keenayso inuu sii kordho khasaaraha iyo saameynta ka dhalan karta dabeelaha. Uu sheegay in ilaa iyo 17 doomood ay ku burbureen. Caadi ahaanba Soomaaliya mar haddii la gaaro bisha lixaad waa badxira, laakiin waxaan isleeyahay sanadkani waa sanad ka duwan sanadihii aan aqooni jirnay, sababta waxaa sanadkan lagu soo kordhay ama masiibo minallaahi, waxaan waa wax Ilaahay wado in roobab iyo dabeelo aad u tiro badan wata oo aad qabow u jira. Roobkaasi iyo dabeelahaas annaga had ka hor aan arag waxayna sababeen roobabkaasi iyo dabeelahaasi socda oo annaga hore aan u aqoonin inay keeni khasaarooyin aad u tiro badan, gaar ahaan dowladda goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbaland Hoose. Marka waxaan leeyahay dabeelihii waa muddo 2 bilood la sii socdaan, khasaaro badanna waa dhacday geeri iyo hanti badan ahay kulunta badda, hadday noqotay dooyo, hadday noqotay qalabki lagu kulmeysana, hata doonyi bagaash qaadaya oo qaar gudoomiye qaarna hadda joogaan bixlaayeen dabeelaha dartooda. Badda kaliya waxaa jira qoomiyad oo dhan oo nooshada ku badda sida jadiiradaha badda ku dhex yaalla oo Jubbaland, nooshada waxay kulantaa baddaas, doontaas, qalabkaasi iyo baddaasi kalluunkaasi ku nool. Marka ummadda marar badan waxaan sameynay wacyigelin ku sameynay, waa baraarujinay, siminaar aan u qabanay, laakiin qof hadda gaajaysan hadda dhan ma bixi kartid wuxuu kuleeyahay ani maala biili sinis, markuu tagona naftiisu halaagaya, hantida watan ee kalumaya. Marka dhib badan baa ka dhacay dowladda goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, dabeelaha. Marka Ilaahay baa uga baryayna ummadda inuu ka qaado dhibkaas. Dhawaan ayay ahayd kadib markii wasiirka gargaarka xukuumadda Soomaaliya uu ka digay dabeelaha uu sheegay in ay ku soo wajahan yihiin xeebaha dalka. Suleyxa Siman Cabdi Raadi ee telefishinka City Muqdisho.